xildhibaan cabdi wahaab cali xasan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaankaee degmada berbereeye axmed muumin madar oo ka mid a odayaasha magaalada berbera oo shir jaraa'idsida wadajira u qabtay ayaa cambaareeyey xadhigga agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga star t v maxamed baashi xaaji xasan oo maalintii labaad ku xidhan xarunta c i d da ee magaalada hargeysa waxaanay mas-uuliyiintani xukuumadda soomaaliland ugu baaqayna agaasimahaasi xorriyaddiisa u soo celiso. aan aada u cambaaraynaya xadhiggaa lagula kacay maxamed baashe xaaji xadhiggaas oo ah cadaalad darro. Qofku haddii uu ka hadlo muwaadinimadiisa iyo cadaaladda uu ka hadlo ama berberi waxa ay ku sugan tahay ya ma wuxuu mutaystay xadhig lagama yeelin tiisiyaad bashe waxa ay tani ay samaynayso wax la qaadan karana maaha. Muwaadiniinta Soomaaliland waxay qaadan karta maaha. Reer Berbera xildhibaanadeeda haddii ay ka gameen kii Berbera u hiilinaya iyo kii ummadda u hadlaya intaba waan raacayna. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku dhool degmada Berbera waanu ka xunnahay, aad baana nagu xunnahay, waxaananu cambaaraynaynaa waxaad ka hadlay odayaashii magaalada Berbera waxaa dadka lagula kacay iyo waxaa magaalada gobolka lagula kacay waxaanu qaadan kara iyo waxaanu dhegaysan kara midna maaha. Dowladda waxaanu leenahay waxaan wax la qaadan kara iyo wax loo cuntabayo midna maaha. Waxa dalkaa laga dahay Berbera hore loo yihi wax gool lagu qaado way ka weyntay. Marka waxa weeye siyaad racaburuskan iyo cagajubleytan wax la qaadan kara iyo wax loo cuntabayo midna maaha. Waxaanu leenahay waxaana laga daayo gobolka laga daayo dadka laga daayo ummadda laga daayo wriyaha waan ku xunnahay xadhiggiisa waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay saasa war isa dhigi militari muxuu korinaya waa ciidanku qabsadu soo maaha. Hadhow ciidankii ku qabsanayaa kicinaya ciidanku qabsadu ciidanka ma ku qabsanayaa kicinaya jabad waxaanay dowladaha la aqoonsanayn. Markaasaan leenahay waxa la keenay ciidan militari. Marka magaalada dalku wuxuu noqonaya laba degaan ayuu noqonaya laba degaanna looma baahna. Hadhaydhiina dub ugu noqono dee maaha hadhayd wixii naga dootakay naga saaray colaadda bay naga saartay iminkana marka deeradayna qusheeya iyo gataalo meesha wadankii lagu waasqaysiyo de wadankii wuxuu noqonaya laba galay marka